السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور هذا يوتيوب جانل أحمد عن سنة 10 كان وعشر كي شنادي يا جابتر سي جابتر كيز ديدات إن إن بوكا أكونتيجا أما برينسيبلز أوف أكونتين إن أي قرين ويجنتي يو كيازو كيميل نيمان كان سي سوغو تكين إن وحان هذا إسلاري سيان استعمالينا أول وحان استعماليني وإن بوكا أيان استعماليني inta badan buuga markaan isticmaalayno markii calculation iyo waxaasi uu ku jiray meesha maadaama anigana aanan time saas u sii hayninan markaan halkan ku diyaariyo ama excel ko kale aan keyo taasina ay waqti dheer qaadanayso lagana yaabo inay muqaaladu dhaadheeraadaan saas darteed ayaan buug oo refer gareeyaa markii wax calculation uu ku soo biiro so hadda waxaan aan ka hadlaynaa waa theory iyo sida shirkadda lagu ilaalin karaa إن وحن ودني مركزي إن principles of internal control activity أيام ودني وحكم مدا أيام نري independent internal verification أيام كم مدا independent internal verification كوحوي وقف وحوي شركة قف كشقيني تصالة عن إيب كسميني وكله أما سو إيب أنت سميني وكله أما شقة أو شركة قيب كم مدا كشقيني وكله إن إن لو درا مركزي ما هشقدي أو أسرع سو بار ليلة دي قف أرنتا كم مدح بنان ولكن إن إنترنال أو شركة دي جودي هيدا أونا أو كم مدح بنان شقوين كلو درايو إن بار تا سو سمع أسرع ليلة دو شركة دي ليبرتي دي كريد بنا أو بار تا كو سمعيو مرك بار تا ندا وسمع لي محاكمة ده هو فيريفاي ريكوردز بيريوديكلي أو on a surprise basis wuxuu leeyahay marka in baaritaan uu ku sameeyo si in shirkadu ay in tusaale ahaan qofkan in independent-ga ama ba verification-ka sameynaya in uu yahay in qof uu sameynaya verification-ka si lama filaan oo kale yaani xafiisyadii uu soo galaya dibartiyada shirkadda and then wuxuu sameynayaa waxba u sheegin hal mar soo galaya maxay halay tuso dokumentiyada halay dibo ee wixii influence-yada haysan ay cadeeyna keenay wixii aad qabateen wixii la isku ogaa oo dhanba markaas sida qoladan audit-ka ah waa kii aan waad aragteen markii dawladdu sanadkii ay sameynayso dabagalka waa iyaga markaa xafiisyada sida kediska u gala and then u sheega in aanan meeshaasi la furi karin si ay u baaraan een dabagalka uu sameeyaa marka waxyaabo noocaas oo kala shirkadda waa in lagu sameeyaa qof een ka madax bannaan de qof asagii een shaqadii hayaa haddii asagii baar ku tiraado de waxa laga yaabaa intii asagii khiyaam sameeyay inuu isqariyo marka waa in qofkaasi yahay independent weyn waxa iyaduna ka mid ahaa oo labaad een verify records by an employee who is independent maartay een marka laakiin waatan hadaba tan ku sheegayo uu noqday qofka hadii uu yahay qof isagu shaqaba hayay qof isagu shaqaba hayay way iska adkaanaysa markaas oo kale in qofkii wixii soo saaro een waxa kale oo kamid ah iyaduna een discrepancies reported to management yaani in qofka maamulka oo kale dhibaatooyinka iyo wixii khalad ee jira iyo wixii cabasho ee jira in isagana in la gaarsiiyo oo communication uu jiro marka taasina waxay fududaynaysaa in qofkii maaragtay uu yareeyo ama ba la yareeyo wixii loo odhan jiray in xatooyada waxa ka mid ah human resource controls ibni aadamku waxay u baahan yihiin in la maamulo in maaragtay iyaga laftoodu waxay xaris ku yihiin shirkadda lafteeda in sawirkan markaad u fiirsato sawirkan oo fiirso ee waxa uu ninkani leeyahay if I take a vacation haddaan fasax qaato buu leeyahay uu fikiraya they will know waxay ogaan doonaan waa qof shaqaala oo waa haystay that I have been stealing inaan wax xaday ayaa la ogaanayaa buu leeyahay ninka waa kan waa fikiraya wuxuu leeyahay inay waxaan fasax qaato oo fasax aado de waxa imanaysa in la ogaado xatooyadeedii and then in lay xiro ayaa meesha soo ku jirta so marka waxaad ogaataa shaqaalaha laftooda shirkaddu inay iyaga laftooda xatooyada iyo mushkiladda ugu weyn inay ka imanaysa inaad ogaataa ayaa loo baahan gaar ahaan qofka aad wax u dhiibtay shaqada qayb ka mid ah qaba ku tiriyo si joogta u qabanay and human resource controls
كميدا مركاسي بوند امبلويز دادك شقالها إن لأغادو باكرون كودا وانا مرسد حي اسكو لويهين اسكو ميدو ييب كوندكتي باكرون ريجاكس يعني قف كان مركز سو شقالي سيسانيس اي شركة دادا اتكينيس وحالا غاربا ان باكرون كيس ادو حبادان كو اغاتي قف كان وين اد اغاتي وين وريستيد حقايا كاتي ميداي حقايا كسو شقالي سي اكسبيريانس سي اغاي كان شركة ديبلا كاتي ميداي شركة ديبلا وين لحريرا وين لويديا ليلا قف كان شقاليه مايدين لما يدين شقين جري محوها جرى ويكنس كيس محايا يديك هيا غانا محو يدين كاقتغي وحياه بادن وانفوميشن بادن بيواي شركة داسي اي قفقا كاهيسا انك استو دي نغا شركة ديه نو اينا وحيابها معلومات كنو عاسا اينا ديار سنين با وقف وانتو اسكال شقين واسكال تغون لغا يابا اينو مرمر كخار وقد اكسبيرينسي وكو قرطو لكن معلومات سا اين قفقا شقالها اي كديار سدان ودي اي وح اوكايت سن نقطو كلي وي سكادك تاي نغا حقين لكن دوني دا كلا دي قفك شقالها انو اه معلومات كي سولان ايا الله يا سو سمع الحمات وميشا كريم دي دي وحيد نوغاني انا ان قف توغا ويا يا موح بوحاداي اساسا كسو ارين اللي قولي هدو ان واد اوغاني سامركا وحا كلاو كبميد روتيت امبلويز تيتيز اند ريكوير فاكيشنز ان دادكا شقالها اه ان اد كلا بدشي صراحة نكي حسابيها اه in aad bedeshid ood boos kala geysid marka qofka kalena booskiisii intaad ka soo qaadid inaad isagana booskankiisii aan geysid oo dadka shaqaalaha aad isdaba mariso haddii la isdaba mariyo maxaa imanaya wajib cusub baa imanaya in wax la xisaabiya imanaya qofkii kale meesha la geeyey hadhow kii wax qarinaya imey wax buu soo saaraya kana wax buu soo saaraya marka sidaas ayaa la isku daba marinaya required vacations waa maxay qofka fasax baad u diraysaa يعني قفك شقالة هذي وان اوراني وحباد حضي وان كان شكي وحباد وان اوراني بعد هذي وامر يساين وفصح اسكتو تضبات بانك فصح اسكتو على ليدي شقا دين وحدي اللي بيسا قب عدو وطلق الشي ان باري تانو سمايو وغادين قفك وحو قريني سابتو قفكني واكن ووجي داتا هلكن واني كان فكر ايا ايلا واني وحقين كان عدي ام فصح ادو ديوالا سو سار ايا ومارتي والي وغانيا internal control ka وحاكو أها limitation أما وحيابا حديدة وحاكم إذا cost should not exceed benefit إن مركا لا سمعين أيو شركة دالا ربو إن إشاء الله وحيو وشركة دالا عادسكو دي سينا لصو حطونا نقاق إذا حتو يدن هاد كيرا لسو cost باكا غب حيا so cost باكا غب حيا إفا إذا دهت كهي ليساي cost باكا ama kharashka kaaga baxaya arimaha noocaas ah iyo faa'iidada kaaga soo noqonaysa waa in aynan isdhaafin costigu waa inuu dhaafin costigu waa dhaaf lost bank lina marka limitation is buku yahay inaan kala human element weeye bini aadamka ama dadka iyo maaragtay khibradooda skill iskooda oo aan fiicnayn iyada lafteeduna internal control key maxay ku noqonaysaa limitation ay ku noqonaysaa سيس وحكالو كمنا size of the business شركة دا با حد دا اما انتهي لك تهي لفته دو دا شركة دي را دا اللي دا هون وحساس سياحين با دي دا بقول قف دا انتا تلا عضو ان شقوين كيبان قيبين ايا عاد بقول قف يورتو دا شن قف يليح يتضبع يستي يسغال با دو يورتو شركة دي باني داد كاسي او شقة دا يقابان كران روحي يلابا لو كلا maaragtay loo kala qaybin karo waxaan la kala jarjarin aad shaqooyinkii si kala qaybiso costiyada iyo mushaaradiina ay kugu bataan damaash khasaare ka soo gaaray limitations ba marka kugu imanaya internal control kaaga marka shirkadda size-keeda ayuu mar walba ay tani ku xiran tahay in over the counter receipts kan waa intan soo maray uun waa habka loo loo control gareynayo establishment of responsibility in marka kan laga hadlay waa only designated personnel are authorized to handle cash receipt waa tusaale ahaan cashka marka laga hadlayo hal qof ba cashier ahaanay laba qof haday ahaadaan de meeshii maaragtay waxay noqonaysaa meel oo de xatooyadeedu ay sahlanaanayso oo hebel iyo hebel iyo hebel adun midulba cashier iska yahay and documentation kana isagana day waa in loo sameeyo register tabis iyo deposit slip iska marka loo xaynayo waa in number loo sameeyo oo soo marayado in wixii document waxa uu yahay oo waxde
la iska kala qaad qaadanayo inuu san noqonin independent tariff waa kuwan soo maray markaasi hadda qaybtan u dambeysa waxaan sharaxaynaa human resources controls oo inaga lahayn pond personal who handle cash of kala lacagta haya in maaragtay lacagta inoo haynay in laynaga baaro sidoo kale require employee to take vacations waa intan hadda soo maraynay weyn sidan kalena waa deposit all cash in bank daily lacagaha qofku haya si maalinla ah inuu lacagtaasi u xareeyo salaan qolooyinkan ka shaqeeya cafeteriada waxaad arkaysaa shirkadaha qaar dadka shaqaalay way shaqaynayaan akoon baa loo sameeyey markaa shirkada akoonkaas lacagta ay dadkaasi shaqeeyeen waxay u dirayaan mar walba waxay u dirayaan akoonkaasi lacagta ay shaqeeyeen ayay ku dirayaan markaa iyo magacoodii waxooda isticmaalaysa markaa weliba si maalinla in loo diro haddii maalinla laga dhigin waa la isxadi karaa qofku lacagta intuu urursado haddii aad billa ka dhigto dee intuu urursado iska tegi karaa oo iska baxsan karaa sow maalinkii wuxuu keligii kaanu shaqeeyey waa inuu diraa si maalinla ana lacagtaas uu akownka ugu shuba marka waxay fududaanaysaa in xatooyadii la iska ilaaliyo ayaa fududaanaysa halkaasi waxaan kasii geli doonaa cashka iyo sida loo ilaaliyo cash receipt control lacagaha ina soo gelaya waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo lacagtu waa wax ugu fudud ee la xadi karaan kuuli so marka waxaa laynaga rabaa in lacagtaasi aada isha looga hayo oo lala socdo ayay u baahan tahay casharada dambe ayaan kusii sharixi doonaa haddii la yidhaahdo intaan cashka dambe kulmayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.